بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال ومركلة يو ايرو تي في وحن لنا دمان ومد السلام كقالها مد الصوماليات رمضان ونكسن وحن كهل دونا افدا اما مصيبة دي حالي كدع دي سوق وين اي واهين كويا لا مقالة ده هرقيسة هالكا ويحي كدع يدباتو نف اي مال اي موت بلا اي امد دي صوماليات هالكا كو عيرو دي اينو كهل دونا برنامجكا وحا يقوم مرتيئة Engineer Abdulur Balqad oo ku sugan dalka Canada imika oo runtii wax weyn kala socday halka wixii ka dhacay hantida dadka ay wax ka noqdeena qayb ka ah Engineer ku soo dhawow Aero TV waan dhawahay Faisal Abrone waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan kalo oo kugu salaamayaa bisha Ramadaan ee barakeysan ee xalay ino bilatay inu ilaahay sanad khayr qabo dhammaan tiin bay nooga dhigo adiga iyo daawadayaashaba Ramadaanka dambana uu inagu gaarsiiyo cimri dherer caafimaad iyo isasaamaxaad dhammaan tiin ba waxaynu nahay hal dad waxaynu nahay ul iyo diirkeed marka dhammaan tiin waan id wada salaamayaa wayahay dabcan inta aanan u guda galin qofka adiga tahay iyo wixii dhacay bal waxaynu yar daawanaynaa ama yar dhageysanaynaa clips yar oo wixii halkaa ka dhacay qof goob joog ah oo ka warramayo oo ay soo gudbiyeen warbaahinta MMTV aanu yar dhageysano ee uu dabku ka kacay iyo meesha uu waqti haadirkan marayo in maxaad xub buuran oo aad rabtaa in aad bulshadii maanta la wadaagto maanta jimcihii ahayd habeenimo sabti ahayd Ramadaan baan sugeynay masjidka suuqa bartigiisa ku yaalay calimataan baan salaadii cishaa ku tukanay salaadii cishaa dib baan loo dhigay marka cabaara 8:00 iyo 20:00 daqiiqo meelaha markaan ka baxnay ayaan loo sheegay in Ramadaan hayn markan marayo bangiga dhexe hortiisa ayuu dabkani bilaabmay kadib dib baan u noqonay dabkani meherad kaliyu ka bilaabmay oo bartanka suuqa ku taala halka dirdhiga u dhow waliba qofka soo reerargiisa uu garanaya dabku halku ka bilaabmay waxa la igu tilmaamay markii aan gali kari weynay sariibadii dhismihii sariibadii waheene originalka ahayd koonfurteeda oo xagga duuxa xiga halku imika marayaana bari wuxuu xigaa masaajidkii Cabdiraxmaan Galyare ama Masjid Nuur mise jaamacii buu ku baxayaa iyo sidii sandarka dabadiisa galbeedna wuxuu soo marayaa Daara Salaam iyo Talisom luuqi ka dambeeyey wadadan waqooyiga number 1 ka si kada dhismaha uun baa ka haysa ee dabku dusha uga soo talaabay koonfurna wuxuu marayaa masjidun lakhil inda deero uu dhaafay bakhaaradiisi in alaaliye intii wadooyin halkaasi ahayd wixii alaabta leh meesha mashaqa ka dhacay dabka waa lagu shufeeyay xaaladu imika markasta iyo markastaba wuu sii kordhiyaa dabkaasi xal lagu baqtiin kara ilaahay roob shubo mooyaane halka ma yaalo oo kama muuqdo awoodi dawladda uu dhaafay tii dadka uu dhaafay waa in gubatay Hargeysa caawa iyo in lala carriyo gacmaha lagu sida qaxootinima ka dhacday anigu intii aan intaa leeka ama aan garaacsanay qasaaraha caawa Hargeysa ka dhacay waxaan ku qiyaasa garan maayo waxaan ku qiyaasi karaa 4-9 November dagaalkii suuqii Hargeysa ka bilaabmay ayuu maanta dabkaasi la mid yahay sabab een wayahay een warbixintaasi kooban oo MMTV ay runtii ka wareysteen siyaasigaasi ayaanu inta ka sii gudbeynaa engineer ku soo dhawow engineer Balqad waa kuma bal dadka isbar Faisal aniga waxa lahaa Cabdinuur Balqad waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa isbitaalka weyn een 1997kii waxaan iskuulka hoose dhaxa ka galay dugsiga la yiraahdo Hussein Giire oo hadda loo yaqaan Sheikh Madar waxa aan deganaa xaafadda Hawlaha Guud ee u dhow xirada Birjeex iyo Biibsiga waxaan noo dhaweeyd xaafadda Loodan jiray Isha Boorame een Hargeysa aniga oo uulada dhiganayay dugsiga Hussein Giire ayaa qaxi uu nagu qabsaday ee 1988kii bishii May 23kii baan jeclahay een reerkaygu waxaanu ka koobnayn 4 qof ka badi waxaanu ararnay warshada caanaha dabadeeda aqal kaloon ku lahayn xaafadda leeyahaydo ina naxar halkaas ayaanu deganeyn 2 bilood oo ay wadanka ay ku socotay dhibaato hawl iyo madaafiic iyo nooc walba leh dadkii dibka geysanayna aanay dadka u kala soocayn kani haybtu ka soo jeediyo kani haybtu ka soo jeedo anigu haybahan bay Soomaalidu isku taqaanaa oo diintu waxay tahay la tacaarufu in akramakum inda Allahi atqaakum nin
deegaan ahaan ka soo jeeda gabiley khaasatan beesha bahabar aadan maxad case halkaas kulaha beero iyo deegaan iyo dhul iyo dad iyo adduunyaba ka bacdina halkaas ayaanu u soo qaxnay laba bilood ka bacdi markii diyaaradahaas iyo waxaasi u dhacay dadka dhibkaa geysanayana noomay kala eegeyn kani waa isaaq kanina waa gadabuursi dhammaan waxay noo wada haysteenuun reer waqooyi ahaan intiiaan anigu u joogay goobjoogogu ahaa muddadaas oo xitaa ay dhacday in biyahana laga daadiyo iyadoo ay dadka qaarkood noo aanaynayeen macnaha in ay reerka iyagu ama jufadeedu ay dowladda la socoto laakiin taa aanay waxba ka jirin marka taa laga yimaado waxaan u soo qaxay jabuuti waan muddo ku noolaa kabacdina waxaan soo galay north america khaasatan maraykanka waxa aan ka baxay jaamacadda la yidhaahdo metro state minneapolis iyo st paul ku taal sidoo kale waxaan ka baxay jaamacadda oon master degree ka qaatay laydhaho st thomas waxaana ku takhasusay cilmiga softwareka iyo arrimaha cyber security-ga intaa marka laga yimaado hargeysa haddii aan ku soo noqdo waxaan ka mid ahaa dadkii loogu soo galay magaalada hargeysa 1991 maalintaana loogu soo gelayay waxaanu deganayn warshadda light triga xafiisyadeeda ayaanu ku haysanay maqaayado iyo dukaano aabaha iyo hooyaday halkaas bay ganacsi ku lahaayeen markii dambena ganacsigaygu wuxuu u fiday oo aanu ka samaysanay dukaano yaryar suuqa maanta masiibada ku dhacday ee la yidhaahdo waaheen oo ah suuq aad iyo aad u weyn anigana xasuus gaara igu leh qoyska iyagana xasuus gaara ku leh in badannana lagu soo koriyey duruufo badan oo kala nooc badanna aan ku soo qaadanay mar aanu dhargeysnayn iyo mar aanu gaajaysnaynba mar ay madaaficdu sida roobka ay noogu socdeen iyo mar ay nabad ahaydba wax walba aanu ku soo qaatay waxaan ahaa dadkii maalintii somalilan calanka laga taagiya khayriyadda halkaa ka mudaharaadayay aniga iyo hooyaday ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo oo maanta nool waxaanu ahayn dadkii caleemaha qoyan kusoo dhaweyn jiray dadkii taariikhda garanaya unba garanaya waqtiga aan ka hadlayo ilaahay baana igu sameeyay alxamdulilah inaan maanta u joogo laakiin waxaan dhacay waagaas iyo waxa hadda aan ilaa xalay aan telefishinada ka daawanayay waxay igu noqdeen wax aniga saameyn gaara igu leh waxaana isoo xasuusiyeen hawshii iyo dagaaladii dhacayay oo b s t d waxa la yidhaahdo baan ka baqanaya inay igu noqdaan sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa dadweynaha reer hargeysa war yar iyo weyn iyo dadweynaha reer somalilan lixda gobol uga soo kala ma garanaysaa uga soo kicitimay siday hayganka ay wax uga qaataan hadday yihiin ciidan hadday yihiin shacab hadday yihiin maalqabeeno sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa meeyarka dhallinyarta ah cabdikariin oonan anigu aqoon fiican u lahayn laakiin ah shaksi damiir leh oo qalbigayga taabtay oo 24 saacadood u dambeeyey nin soo jeeday oo dadkiisa wax la qaybsanaya oo anigoo halkaa maraykan aan toos ugala socday isagoo tv-yada ka warramaya aad iyo aad bay ii taabatay maadaama aan ahay hargeysadii hore ay dhibayso xasuusanayana wixii waagaa dhacay iyo waxa caawa dhacay inay isku mid ay yihiin oo ayna masiibadaasi ay tahay masiibo ku dhacday masiibo markay dhacdayna waxa lahdaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun wayahay aad baad u maadsan tahay injineere waxaan doonayaa si bal dadka qaar ay u fahmaan suuqan waaheen halka uu dhaco ee uu kaga yaalla magaalada hargeysa suuqa qaabka uu samaysan yahay ma suuq u gooni ah ganacsatada yaryarba mise waa suuq cid waliba ay ka ganacsato cid waliba ay ka tujaaraysato horta hargeysa suuqyo badan bay leedahay waana magaalo aad iyo aad u weyn qiyaastii muddo horena way igu dambeysa oo ah 2006 hase ahaatee suuqa waaheyn meeshiisii kama guurin suuqa waaheyn mar keliya ayuu taariikhda intaan ogahay oo cidla ahaa waqtigaasina waxayd waqtigii qaxa iyo dhibaatada badan iyo dagaalada iyo rafaadku ay ka jireen ayuu cidla ahaa oo suuqu ahaa halkan soke ee saldhigga booliska agtiisa u dhowdhow u ahaa laakiin suuqani wuxuu ku dhacaa xagga bariga ayuu ku dhacaa waa suuq aad u weyn masaajidka alnuur iyo wuxuu u dhow yahay iyo dooxa dhexdiisa waa suuq ciriiriya
oo ay dadku cid waliba ay baab Allah ay u fariisato waxaad ka helaysaa wax walba oo la cuno ama la iibiyo waxaan ka ahayn hilib dad waad ka helaysaa suuqa duruufo badan baa dadka ku haysta oo ay ka mid tahay wado xumo waxaa ku yaala dukaanadii jumladaha ahaa kuwii tafaariikhda ahaa kuwii sigaarka iibinayay kuwii sarifayay kuwii shaaha laga cabayay makhaayadihii xitaa hooyooyinkii muuska iyo khudradda iyo tamaadka gadayay baa meesha yaalla waa meel uu nin waliba uu goglodo sharaaciisaas oo uu ka sugo ciddii wax ka siinaysa waana meel dhaqaalaha ugu badan ee uu Somaliland uu ka soo gala uu yaallo dadka halkaa ka ganacsadana ay yihiin dad ka deegaanka Hargeysa aanu ahayn laakiin ay yihiin cid walba ayaad ku arkaysaa waqtigii ugu dambeeyay nooc walba oo Soomaali ku hadla iyo Itoobiyaan baa joogay waa meel magaalo ah oo suuq magaalo ah oo camiran oo cid waliba ay joogto oo laga helayo kii ugu lacagta badnaa iyo kii ugu lacagta yaraa waxaanu suuqa ku dhacaa City Plus agteeda iyo Telesom areadaas ayuu u dhow yahay waa suuq baaxad weyn suuqa kalena gobonimo la yiraahdaayo aqalkii xisbiga ayuu ku yaalaa xagga idaacadda iyaba u dhaxeeya oo isagu halkaas uma dhowa marka kan kale heegaduna hadda suuq maaha laakiin waxa weeyaan istaan iyo gaariyada galbeedka u soo baxay gabil iyo boormiyo unba ka soo baxo isagu saldhigu u dhow yahay waagii qaxi iyo muddada aan joogay suuq noo ahaa anaga wayahay dabcan kilibsyada ama qaabka wixii aan daawanay inta badan dadku waxay eedeynayaan waxa la leeyahay suuqa qaabkii uu u dhisnaa ama oo loo qorsheeyey si aan ahayn ayaa ganacsada u degeen dabdamisku wuxuu tahli kari waayey inuu u maro wadooyinkii baa xidhnaa arrintan meyerka da'da yar ee imika joogtay salmooge iyo bulshada dowladda hoose maanan loo sheegin ganacsatada in aysan ku habooneyn qaabka ay u yaalaan iminka oo maanan loo sheegin inay dhib kastoo dhaca inay arrimaha noocaan iman kari lahaayeen arrintaasi bal warmadkaysa iyada yahow mushkiladda jirtaba ah dadkeenna waxaa aad iyo aad uga baabaay dad iyo dalba infrastructureka hoose waxa weeyaan system wuu ka jiraa meesha laakiin systemku dadkii baan la tacaamulayn ama aan la shaqaynayn taa waxaan ka wadaa dowladihii hoose Hargeysa xilka isku bedelay hadday tahay Solteco iyo hadday tahay Cabdikariin Axmed Moogaba in ay dadaalaan mar kasta aanan kala socdo warbaahinta in ay dadku ay dariiqa furaan laakiin waxaad moodaa in ay dadkeennii aanay dheg iyo jalaqba u siinayn oo nin waliba uu ka dagaalamayuu leeyahay halkan agoon baan ku karsadaa iyo caruur baan ku karsadaa aniga ayaa dan la ii leeyahay unbu nin waliba odhanayaa oo wixii wuxuu ka dhigayaa wax dantii guud ahaa ayuu ka dhigayaa dan gaar ah sidii wax isaga la tilmaansanayo ilaa aynu ka gudbayno ama ka korayno heerkaasna wado xumada iyo silaca waa lagu jirayaa ilaa ay dadku ka gudeen ta kale u sii dheer waxa ah dadkeennu marka ay meel dhibaato ka dhacdo xaggii dadka ay dhibaatadu ku dhacday gurmad loo fidin lahaa dadkiiba ku soo xumaya oo wadadii xidhay sida aynu muuqaalada iyo warbaahinta iyo mas-uuliyiinta dowladdaba aynu ka maqlaynay dadka ciriiriga badan wuxuu ka yimiday dadkii meesha iskugu yimiday oo xitaa guddoomiyaha Hargeysa uu ka hadlayo lahaa war waxqabadkiinu wuxuu noogu filay idinka iska hoyda qaarkood haddaydaan caawimaad qabanay taas waxay keentay culays la waayo dadkii gurmadka waday meel alla meel ay maraan ninkii dandamis waday kii ambalaas waday kii booyad biyo ah wadayba meel uu ka gala hadduuna joogin dama dadka ma khasaaro kaluu geysanaya dadkanu leynaya marka dadku waa in ay bartaan waxyaalo badan inaynu barno oo la wacyi geliyo wadamadan hadda aan joogno markay dhibaato ka dhacdo dadku kuma soo buuqaan oo nin walba wuxuu ka cararaa in markhaati ama hawl kale loo qabsado laakiin inagu bilcagsi baynu u shaqaynaa wayahay waxaa jira xalay masiibada markay dhacday runtii dareen ballaaran oo Soomaalida oo dhan saameeyey meela Soomaali joogta dal iyo dibadba aada loogu soo duceynayay shacabka reer Hargeysa gaar ahaan dadkaasi ku waxyeeloobay meeshaasi oo hantidooda ku baaba'day dareenkani wuxuu abuuray galgacayl iyo jacayl Soomaaliyeed meel la joogaba arrintaasi sidee u aragtaa adigu Faysalow horta dadka Soomaaliyeed waxba isku wada yihiin xaqiiqatan haddii aan runta ka sheego waxa weeyaan
bari iyo galbeed waqooyi iyo koonfur dhamaantu dad is wada dhalay oo is xiga weeyaan dad wada leh weeyaan hal luuq hal dhaqan hal diin wada leh waxa weeyaan markii ay koonfurta ay dhibaato ka dhacdo sidii qaraxii soobo ama fatahaadihii ka dhacay bulad weyne reer Soomaaliland si mugle bay ugu gurmadeen oo ay ku bixiyeen wax walba oo ay naf iyo maalba dul dhigeen oo de waxani waa wax ka imanaya shacabka shacabka haddana markay halkan ay wax ka dhaceen oo ay dhibaatadaas weyn aynaan qaadi karayn capacity-keygu aad iyo aad nagu culus yahay waxyaalo badan oo jira darteed sida dandamis la'aan tababar fiican la'aan haddana de waxii wax buuran inkastoo inaan ka hayn haddana de way soo tacaadufeen oo garab istaagii ayay muujiyeen oo ah in de lasku damqanayo oo ma garanaysaa ama ha ahaadaan dowlad ha ahaadaan ama maamul goboleed ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaadaan dhammaantood dareenkaas way muujiyeen intii madaxda ahayd shacbiguna ka sii daran taasi waxay inoo caddaynaysaa shacbigu inaanu wax alla wax isku haya aanu jirin ee uu dad qaraabo a yahay laakiin ay dadku ku kala duwan yihiin aragtida siyaasadeed uun lagu kala duwan yahay uun bay taasi inoo caddaynaysa waan arkaysaayo dowlad deegaanka soomaalida dee waa inuu ayaa yimiday dowlad deegaanka dadkan waqooyiga dega ayaa halkaana wada dega oo xadkii isticmaalku sameeyey uun weya nin waliba de wuxuu ka fikirayaa dadkiisii iyo qoyskiisii uu halkan ku lahaa ay iskaga gudbaan marka dadku saas wax isku wada yahay waxaa xun xadadkan la kala dhigtay waayahay marka aynu u nimaano arrintan dhacday dad badan ayaa ceyroobay runtii waxaa jiray dad iska bagaashlayaal ahaa dad badan oo dee aanan wax badan hayn oo iska dan yar ahaa iyo dad dee dhaqaalo badan haystay oo dee marka horeba dee jeebkooga buurnaa ma laga yaabaa in ay magdhow helaan dadkaasi dan yarta ah ee meesha ku waxyeeloobay wallaahi dadkan reer Soomaaliland aynu ka midka nahay waa dad guba oo aad u qalbi furan dhibaato markay dhacdo ganacsatadooda waaweyn iyo ganacsatada yaryar iyo tadhexaba way isgarab istaagaan haddeerna waaba bishii khayrka iyo bishii ma garanaysaa iyo sadaqada iyo ajarka marka nin kastoo ilaahay xoolihiisa u badbaadiyey waxaan qabaa oon aaminsanahay inuu dadkaasi uu garab qabanayo innagana waxay noogu filan tahay cibro dad shalay haddaayo kala tijaar ah ayaa maanta caydh ah waxa weeyaan waa min aayaatihi waa aayaadka ilaahay oo waxa weeyaan ilaahay ayaa la yidhaahdaa yaa maxawal qulub yacni qalbiyada adigoo muslim ahaabu daqiiqad gaal kaaga dhigaya wax ka yar ilbiriqsiyo adigoo qani ahaabu daqiiqad faqri kaaga dhigayaa adigoo noolaabu ku dilaya macnaha hawshaas oo dhan waa arrimo qadar alla ku timid laakiin dadka degan iyo dadka kale soomaaliyeed iyo cid kasta oo ma garanaysa ilaahay hanti siiyey waxaan qabaa inay yihiin dadku dad gacan furan ay isgacan qabanayaan dadka hantida yar ee u badan bagaashlayaasha iyo ma garanaysa bacadlayaasha iyo dadka ma garanaysa tamaadka iyo sariflayaashii dad kaleoo walaalahooda wanaagsan oo kumanaanka badan oo gacan qabanaya inay jiraan baa ogahay waxaan kaloon ogahay dadka maanta musiibada ku dhacday een xaafadahoogii dabka looga shiday dadkii deriska lahaa inay maanta ay cuntadii u karinayaan baan saacadda ogahay dadkii inay biyo dhaamis ku jiraan in ay yacni waxaa isku soo beegmay qadartan dhacday abaaro kale oo jiray iyo saameyn uu ku yeeshay sicir bararkan caalamka iyo dagaalkan ukraine ka dhacay wixii o dhan baa iswada koobsaday marka waynu ka gudubnay saan hore u sheegay in hadalka ku furtay Hargeysa duruuf ay ku xumayd bay soo martay oo aan goobjoog u ahaa haddana waxay la mid tahay New York iyo wallaahi magaalooyinka waaweyn siday u dhalaalayso waxaana waxaa dhistay dadka shacabka ah ee reer Soomaaliland oo iskaga wada yimiday shanta gobol ee dalka halkaana nin waliba uu hanti ku samaystay dadka Hargeysanina iyaguna waxoogay ku samaystay marka waa meeshii dhaqaalahaba Wall Street bay noo tahay waan filaya anugu waxay u dhigantaa 911 baan jeclahay gabagabadii ma jirtaa cid aad baaq u dirayso bal sida loo caawin lahaa dadkaasi waxyeeloobay sidii yacni wax looga qaban lahaa wadooyinkaasi loo fuuli lahaa nidaamkii dowliga ahaa dowladdii hoose dadka tujaarta ah nooc caalamka ma jirtaa baaq aad dirayso laba baaq baan diraya baaq waa guddiga uu madaxweynuhu uu magacaabayo
ama u magacaabayba gudigaas waxaan leeyahay Soomaaliland oo dhan baa idi eegisay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idi eegisay waxaan idigula talinayaa in aad tagtaan goobtii uu khasaarahaasi ka dhacay qof walba oo muwaadin ah oo ganacsi ku lahaa dowladda uu u diiwaangareysan yahay ama ganacsi yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo ama ma garanaysaa kuwa warata ha noqdo oo dowladda hoose waxay u jirtaa wax laado juwan xitaa kuwa yar juwan baa loo jiraa marka qof walba waa la ogyah alxamdulilah dadkii maanta ma dhiman oo dad inagaga dhintay ma jirto meeshaas oo waa ilaahay mahadi laakiin guddigaasi wixii ilaahay gacantooda soo geliyo ama dowladda Soomaaliland sida madaxweynuhuba uu ku yaboohay iyo wixii ganacsatada kale iyo guddiga ganacsiguba ay ku yaboohi doonaan in si saxa oo cadaalada dadkii ay dhibaatadu gaadhay loo siiyo taasi waa mid midda kale aan dirayaa waxa weeyaan in dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha dhammaantood ay ka shaqeeyaan sidii suuqa dib loogu dhisi lahaa wadooyin fiican oo hagaagsanna loo furi lahaa haddii mustaqbalka uu yimaado disaster kale sidii aanu khasaaruhu u badan in la qalabeeyo la tayeeyo ciidanka damdamiska in la badiyo in loo isku tala galo ama tijaarta waaweyn ama dowladda ama dadkii kale wax haysta in sanadkiiba hal damdamis la soo iibiyo oo cusub oo kuwii hore ee yaalina la dayactiro ama la hagaajiyo oo loo sameeyo wasaarad gaara ama hay'ad gaara oo ka madax bannaan oo agaasimo ay yeelato iyo ninka hadda xukumo isku qudhiisu shaqo wanaagsan qabtay oo ku amaanayo in waxaasoo dhan oo sameeyo oo marka dambe haddii uu yimaado masiibo kale ay intan ayna sii fidin ay ka yaraato waxaanan u sheegayaa dadweynaha ganacsatada reer Hargeysa iyo dadweynaha reer Hargeysa gaar ahaan iyo guud ahaanba dadka reer Soomaaliland in ay suuqyada ay banneeyaan mararka qaar haddii uu qof suuqa ku dhex dhinto ama uu ku xanuunsado meel laga saaro ayaa la waayaa waddadii baa xun in aynu samaysano wadooyin iyo nidaamyo haddii xitaa ay suurtagal ay tahay oynu kharashkeegii hayno insha allah waa la heliyay inaynu moolba u dhisno dadka meel moolo weyn oo aynu ku casriyeyno oynu ku oodno oo safety leh oo la sameeyo capacity-ga aqal walba ama ganacsi walba inta qofi loo ogol yahay waxaad arkaysaa masaajidadeennii bannaanka lagu tukanaya oo wax dhaafay capacity-gii waana khayr waa arrin wanaagsan laakiin in la xadido building-kan inta qof ay ku tukan karta ganacsigan inta qof ay ka cuntayn karta dowladda hoose hadday maqlayaan inay arrinka ay qalin iyo u qaataan warqad dukaankan inta qof ee geli karta ama ka shaqeyn karta in diiwaan lagu hayo record lagu hayo si beri maalin haddii masiibo kale u timaado oo ay dhimasho timaado si loo ogaado dadkii inaga maqan loona tiro koobo leedo intaas baa ku jirtay goobta loogu talagalay intaasa ku dhimatay wadooyinkana labane intaas unbaan anigu talo guud oo aan ku bixin lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaan ku soo afmeeraynaa runtii masiibada xalibiig xalay ka dhacday suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee ku ceyroobayna iyaguna ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beddel khayr qabo ugu beddelo halkaa insha allah barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa injineer Cabdinuur Balqad injineer aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba waan idin salaamayaa waxaan idin leeyahay mar labaad